وفتيو هجامين ايو حقيا قود الامها دبدا حسب معارض كي وداني احمد محمد علي الناهي ايا مانتا سيب اللارين لوغو سودو ويا دوليت كالقلبادة مقالدة عيرقابة وحنا سودو وينتي ساكا قيب قادن ايي حل ديبانو مدح داقاميد دالن يارو ايا دادوينة كالي او واتاقادي دادو ترابدان وغورين بماركي وفتي نينسو قارين مداشا سودو وينتا وحي مدمدو قاعن قادن مسوليين تي ايا مدح داقاميد كي او تاقنا سودو وينتو دا وحنا هالكاسي هذا لا سودو وينة كيري حل ديبانو مدح داقاميد ايا مسوليين كالي iyo waftigu hoggaaminaya ama uu horkacayo waxay noo tahay sharaf weyn si mugyo miisaama ayaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa gobolka sanaa gaar ahaan degmada Sicri Gaabo Axmed Maxamed Cali Nahi iyo waftiga weyn ee la socda ee dabada ka yimi waxaanu idin leenahay walaalayaal ku soo dhowaada gobolkiinni waddankiini dadkiini Axmed Maxamed Cali iyo waftida ballaaran oo hoggaaminayo waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataan dalkiini oo idin sugaya iyo gobolkiiba waxaan idin ku soo dhaweynayaa guul iyo gobonimo waxaan idin ku soo dhaweynayaa gabca furan oo wacan oo wanaagsan iyo waddaninimo aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa insha Allah tacaala gobolkuna aad iyo aad buu idin ku heelan yahay idin soo dhaweynayaa dhammaan gobolka oo dhammi waa uu idin tabayey in badan baa runtii la idin sugayey waqti dheer bay runtii ahayd aad baa runtii aanu qalbi furan idinku soo dhaweyn doonaa gobolka Sanaag ee aad ka mid tihiin ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey qaar ka mid ah waftidu hoggaaminayay xogayaa guud ee laamaha dibadda xisbiga mucaaradka ee wadani Axmed Maxamed Cali Naahi waa markii koowaad gobolka imaado ambada Soomaaliland anoo sharaf iyo wanaag ii tahay anoo walaaladay oo maantana dee una hoggaaminayo walaalkay Axmed Naahi soo dhaweeyay waxaan leeyahay maadaar aad baa u mahadsantiin waxaan u soconayoon oo uu xogayaha laamaha dibadda uu nagu hoggaaminayo inaanu ka hawlgalo hawsha ballaaran ee halkan horena uga wadeen ku mahad celinayaa reer Ciirgaabo sida wanaagsan aad noo soo dhaweeyeen aad noo sharafteen waxaanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa marka oo horeysaba soo dhaweynta qaaliga ah iyo qadarinta iyo sharafta mudan ayaana siiseen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa intii muddadii badneyd aad taagnaydeen qoraxda Ciirgaabo waad ku mahadsantihiin waqtiga xaadirkaad inala joogtaan inta ka bacdi gudaha xisbiga wadani gobolka Sanaag hadii la yiraahdo magaalada Ciirgaabo lafdhabar buu yahay xisbiga wadani annaguna saas lafdhabar dibadda u nahay haddaan qaalaamaha dibadda nahay 207-kii laamood koobkeedu waa sidnaa waan ka soo xoreynay labada xisbiga kale maanta waxaan joognaa Ciirgaabo guusha doonayna la wadaagno koobkii gudahana la qaadno hawsheedina waa gabagabo 7 nooga haray waxaan leeyahay gacmaha isqabanno tagnigii iyo caqligii lagu wadayna waa haynaa insha Allahu tacaala farxad weyn bay tahay maanta inaan kiin kala qayb galo hawlihii 7 ugu dambeeyey intaasi kadibna waxaa waftidaasi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ciirgaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ciirgaabo.